doorashadii xaq ahayd oo toosnayd oo sharciga ahayd oo 2016-2017 iyo intii ka dambeysay baarlamaanadii 8-aad iyo 9-aad ansixiyeen iyo weliba dastuurka oo ay ku taalo in doorasho dalku galo ilaa embagaasi cidda ka leexatay oo jabisay waa kulligeen idinku kuma jirtaan fardhexaydis xisbiyadu waxa weeye iyadoo halka ay taagan tahay oo dadkii oo dhan loo ololeeyey oo loo abaabulay rajo la geliyey inay ummadda soomaaliyeed codkeeda ku doorato qof iyo cod madaxdii xukumi lahayd oo awooddii waa hore dalka laga dhacay dadka laga dhacay soomaaliyeed loo soo celiyo yaa hal mar ay 180 darajo is wareejisay waxay ahayd marka madaxweynuhu inuu yaalo ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu yaalo ma ahayn baarlamaankuna inuu yaalo ma ahayn waxay ahayd in lagu adkaysto dastuurka inaan la jabin marka anigu hadda dembiga cid gaara saari mahayo halkaana haddee maxkamad ma aha oo goboladu waa isku mid ummadda soomaaliyeed iyo shacabiga soomaaliyeed baa ku wada nool laakiin waxaan qabaa in la wada khaldamay khaladkaasna marjuuc buu noqon karaa waa laga soo noqon karaa anigu cartaan joogay dadkii carta wax ka abaabulay baan ahaa 20 sana waxaa lagu jiray doorasho dadban oo 4 iyo bara 20-kaas sano dowladdu waxay u dhaafi weyday bila soomaaliya wax kale ma ahayn dadkii dalka iska lahaa oo dowladda lahaa baysan doorashadii u dhaadhicin oo awooddoodii loo dhaadhicin ee kooxo yar baa hadba inta meel isugu yimaada waagii hore dibadda lagu shiri jiray diyaarad baa lagu soo qaadi jiray koox ismagacowday oo dowladda annagaa dowladdiiah bay dhihi jireen hadda sidii oo kalea dhacday waxa weeye 8 qof weeye dadka masiirka dalka hadda gacanta ku haya oo arrinta doorashada ah waa madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha waa 5ta gobol waa gobolka banaadir 8-daas qof bay mas-uuliyaddu saaran tahay inay dalkan markii hore haddii la khaldamay ku soo celiyaan doorashadii ahayd qof iyo cod oo xaq ahayd inta xeer oo la jabiyey iyo guddiga qaranka doorashooyinka oo dastuuri ah oo muxuu ahaa guddi qaran oo shaqaynaya oo laga tallaabsaday waxa weeye muxuu ahayto meel ka dhac weyn oo la galay weeye ummadda meel looga dhacay anigu sidaydaba xisbi garsoor la yidhahdaan madax ka ahay wuxuu ahaa xisbiga ugu horreeyey oo la siiyo shahaadadii muxuu ahaa aqoonsiga maalintaa laga bilaabo 2013 ilaa maantay hawl iyo saacado iyo hurdala-aan iyo dhaqaale aan ka yarin malaayiin baan gelin